بسم الله الرحمن الرحيم وعن أوناك سندا وديال هلكان وتلفزيون كشبة اللي حرون تدحى مجال هذا مقدسه وحد كسر دواتان برامج كديرة ده الشبة اللي وأن كوفا قلنا أري ما السياسة ده ذلك كجرا عاو برامج كنا وحن كوقا ضاري دونا مدد هود وكب حيانا فلنقينا أن كوسا من دونا أتكلم بقول دون تان مجال هذا بلد وين حلا يوحى حرمه الدولة اللي ورجي عيدا هو بيسن أمريكا كسر هرجيدا دولة أوه جاميو علي عبد الله حسين جودلاو ciidamada ayaa waxa ay la wareegeen xarumihii dawladda iyadoo magaalada Baladweyn ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo waliba madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusable wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya General Mukhtar iyo waliba xubno kale ciidanka ayaa waxa ay ka gadoosan yihiin diidan yihiin in magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan uu gaaro madaxweynaha iminka xilka haya ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe sababaha ay kaga soo horjeedaan ama ay u diidan yihiin Cali Guudlaawe in uu gaaro magaalada Baladweyne maxay tahay xiisadan ka aloosan Hiiraan ee saldhigila muddada 9 bilood ka badan ee Cali Guudlaawe uu magacaaban yahay maxaa xal lagu gaari la'yahay beesha gobolka Hiiraan degan oo diidan jiritaanka Cali Guudlaawe una qirsan inuusan ahayn madaxweynaha Hirshabeelle maxay tabanayaan ilaa hadda maxaa xal lagu gaari la'yahay maadaama aan la wada socono muddo dheer magaalada Muqdisho in kulamo uu ka socday u dhaxeeya beesha maamul goboleedyada kale waxa ay soo magacaabeen amaba ay soo dhameystireen qaybo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka maadaama dalka doorasho uu galay qaybo ka mid ahna ay kuraasta qaar soo magacaabeen Hirshabeelle ilaa hadda hal kursi oo aqal saraha kama soo bixin khilaafka u dhaxeeya Cali Guudlaawe iyo waliba milishiyaadka hubeysan ama beesha degta gobolka Hiiraan ayaa ay u dhaqaaqi la'dahay falanqeyn qodobada ku saabsan ayaan caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa marti inoo ah studio ay nagula sugan wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya siyaasi arrimaha siyaasadda falanqeeya si kale haddaan u dhiga siyaasi ka soo jeeda gobolka Hiiraan arrimaha siyaasadda ee gobolkaas aad ayuu ula socdaa wasiir oo soo dhaweynaya waayahay oo maasan tahay barnaamijkan rabnaa inaan gudagalno muddo dheer ayaa Cali Guudlaawe madaxweyne uu yahay wasiir baladweyne ilaa hadda ma tegin markii ugu horeysay inuu tago la damcayna waa tan qalalaasaha ay ka bilaabatay baladweyne sirta xagee ka qorsan tahay ani waxay la tahay horto aad u maasan tahay inaad igu soo dhaweyso meeshan laakiin arrinta sababta uu la tegi la'yahay Cali Guudlaawe haddaad weydiinaysa taas yaa u diidan ani waxay la tahay waxa u diidan waa tabar darri iyo tala xumo iyo maxaan kuu sheegaa isfahmid la'aan laakiin cid ma arkaysaa Cali Guudlaawe iyo qof kale Soomaali ahba u diidan ama u diidi karto magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya ma jirto laakiin waad ogtahay labadan gobol waa laba gobol oo ma arkaysaa dadku horto isku mid iyo Hiiraan waa laba gobol oo isku dhow taariikh isku la deris ah muddo dheer soo wada joogay oo aadan kala garanayn dadkooda oo maybe xuduud ma arkaysaa xuduud beenaad iska ahayday oo labada gobol xataa si markaad u fiirisid laba gobol oo aad isugu dhow oo dadka xaggan iyo xaggaas ba ay kala degan yihiin ah laakiin markii ma arkaysaa si official siyaasadda cusub iyo awood qaybsiga Soomaalida cusub oo ma arkaysaa federal systemka aan u qaadanay system of governance markay timid ayaa waxaa waaye mid ka mid ah saldhigga federalismka wuxuu ahaa in laba gobol iyo wixii ka badan goboladii jiray dalka 1991 ay isku biiraan taas marka waxay keenaysaa waxaa ka ratifaayo ma arkaysaa waxyaaba badan oo ay ka mid tahay awood qaybsiga dadka labada gobol qaabkii ma arkaysaa isku biiritaankooda ay uga faa'iideysan lahaayeen qaabkii waxan ay u ahaan lahaayeen wax ma arkaysaa horumarkeer oo aan dib u dhac keenin dadka labada gobol in ay raalli isagii yihiin waxaasoo idil
marka waxa badan waxaan rajaynaynaa ama aan qiyaaseyno I mean in ma arkaysa aan la qabanin waagaas oo sababto ah waxa waaye time ka jiray systemkan dalka ku cusbaa iyo xaaladda ay ku soo aaday Hirshabeelle oo ah dowlad goboleedkii ugu dambeysay oo la aasaasay oo la rabay in la dhameeyo darteed ayaa degdeg lagu dhisay marka khaasatan gobolka Hiiraan oo dadkiisa aad ay u qaylinayeen markaas oo ma arkaysaa sababta ugu weyn ay ahayd war annaga waxaan ku biirnay gobolkeenna ka yar oo ma arkaysaa population ay ka badan yihiin baaxadda dhulka marka la fiirino ay ka badan yihiin tuulooyinka marka la fiiriyo labada gobolna ay halkan badnaayeen marka haddii la rabo in awood la qaybsado khaasatan xubnaha dadka u matalaya baarlamaanka waa in lagu saleeyaa proportional boqolley waa inay ku saleysnaataa oo ma arkaysaa haddii boqolkiiba gobolkaas uu qaadanayo awoodda ay noqonayso mid ku saleysan nambarka uu haysto laakiin labada gobol isku soo biireen oo konton iyo konton boqolkiiba yaan loo kala jarin taasaa ma arkaysaa cabashada ugu weyn aheyd midda labaadna waxay aheeday laba gobol isku biirtay labo ma arkaysaa rukni oo ma arkaysaa equationka markaas mucaadalada ama ma arkaysaa isla egta ee ku dhisneed wuxuu ahaa haddii gobol uu qaato jagada dalka ugu sareysa madaxweyneah gobolka labaad wuxuu qaadanaya caasimada marka ma ogi in heshiis ma arkaysaa la qoray markaas laysla afan karta laakiin waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo amba ha qornaado ama yuusan qornaanin laakiin la isku raacay marka saasaa lagu dhisay gobolka Hiiraan asagoo markii horena xoogaa qaylinayay oo la isdhahayay waxaan markii la dhisay kadib ayaa arintan la xalli doonaa ayaa markaas natiijadii soo baxday in aysan ku qanacsanayn ayaa markaas afartii sano ee horta saas ku dhamaatay afartii sano markii dhamaatay dowladdan cusub oo timid oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa markaas haddana arintii aada u sii murjiyay marka ayagoo wixii oo idil aan weygin oo ay ka fekereen un ma arkaysaa arrimahooda iyo danahooda iyo khaasatan ma arkaysaa xilli doorashana ay mar walba kusoo aadi jirtay Hirshabeelle ismaheeda waaye kii horena saasay kusoo aaday waa la boobsiyey kuwan waxay ka fekerayeen tabashadan iyo dadkan qaabka wax u qaybsadeen we don't care laakiin waxaan rabnaa in annagana aan ka faa'iidaysano oo aan ka helno dad iyo ma arkaysaa xildhibaano na taageersan oo aan kuraas badan kusoo helno taasaa ma arkaysaa iyagana ay ku saleen marka waxay iloobeen ama ay khaldeen mana aha dad ma arkaysaa meesha si fiican u yaqiinay dynamickeeda iyo waxa meesha ka jiray markaasay khaldeen haddana mucaadaladii awal lagu heshiyey ayadoo tabasho hore ay jirto filada maxay tahay filada shaqada ay ku leedahay doorashadii ka dhacday Jubbaland taas waan ognahay laakiin waxay dhacay aan ka hadlayo aniga filada waxaan ognahay markaysaa Jowharna ay soo dhistay galmudugna ay soo dhistay waxaqiiqa Cali Goodlow inay filada Jowhar geysay ma haysaa wasiir sidii u dhacday markii aan fiirino anaga waan ognahay waxaa weeyaan waxay aheeday arin ma arkaysaa ka timid dowladda dhexe ma arkaysaa mashruucan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa maxay tahay marka interestiga ugu jira adaa haddana geliya oo dib noogu taariikh fiican aad kasoo sheegaysay aad dhamaasantaa interestiga ugu jira filada in Cali Goodlow ay halkaa geysay maxay kuu sheegay interestiga ugu jiray ma arkaysaa south west ama interestiga ugu jiray galmudug kaasoo kale ugu jiray gobolladii ay ma arkaysaa ay awoodeen in ay kasoo saaraan madax ayaga taageersanba yani si fiican u fargeliyeen taas ma arkaysaa wax aan hadda anigu ku sheegayna inaa waxaas hadda aan waa la soo dhaafay marar badanna waa laga hadlay u noqo marka gobolka Hiiraan maadaama arrintiisa ay ku dhacday maxay noqotay go'aankii gobolka Hiiraan deegaankaas markii arrinta ay saas u sii murjiyeen ayaa iyadoo awal tabasho hore ay jirtay
ayaa waxaa waay arintii ay markii labadii rukni ugu waaweyneed oo heshiiska uu ka jiray ay khaldantay arrintii cirka isku shareecta marka dadkii ka soo jeeday gobolkii Iran waxay yidhaahdeen maadaama hal gobol oo wixii oran oo wada qaatay oo awalna annaga tabasho ma arkaysa ee weyn aan qabnay hirshabeelle allah aruuriyo waan ka baxnay marka taas waaye horta waxaa meesha ay yaalay waayahay waxaa sheegtay in 16-kii awoodda labada gobol iyo dadka dega kala badan yihiin gobolka Hiiraanna uu badan yahay haddii madaxweynihii uu qaatay gobolka Shabeellaha Dhexe madaxweyne ku-xigeenkii waa nin gobolka Hiiraan ka soo jeeda siyaasadeedan aada u yaqaana ee dhowr marna soo hogaamiyey gobolka Hiiraan guddoomiye gobarna ka soo noqday Yuusuf Geed miyaynan ku qancin madaxweyne ku-xigeenkaas gobolka Hiiraan waxa aan kuu sheegayay horta heshiisaan jiray heshiiska haddii la bedelayo ama sidiis uu kusii soconayo ama hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo maana xataa madaxweyne ku-xigeenka laga qaadayo waxaa haboon in laisla fariisto oo haddana wixii la isku sharo laakiin heshiis rasmi ah oo qoran oo dib loo marjac ah loogu noqon karo laguna qabsan karo siyaasadda dadka hogaamiya gaar ahaan Shabeellaha Dhexe ma jirtaa oo leeyahay heshiiskan baan galay 16-kii waxaa ku cad caasimadii haddii ay gobolka uu qaato madaxweynihii waa in gobolka la geeyaa oo qoran ma jira ma jira ma jirin laakiin waa wax ma arkaysaa waxaan yiraahdaa gentleman agreement wax ma arkaysaa la filayo in saasay u dhacayso oo maybe miiska hoostiisa looga hadlay oo amba la iloobay in la qoro amba loo arkay in ma arkaysaa qoritaanka inay keenayso yacni aysan ahayn professional taasaa meesha taalay waa maasan tahay muddo dheer ka soo wareegtay allahu naxariistay waxaa noolaa wes khaliif waa geeriyooday maxaa isbedelay ilaa hadda madaxweynihii ma tegin beledweyne kacdoona beledweyne weli ka socda jabhadii maalintii duurka gasha ilaa hadda ku jirta oo xalay ugu dambeysay gudaha magaalada xarumihii dowladda qabsaday maxaa isbedelay maxaase usoo kordhay Hiiraan dhibaato iyo qax iyo dadka deegaanka oo dhiban aanan ahayn oo maamulkii aan si fiican u gaarin arrinta ma aha maxaa usoo kordhiyay maxaa ka dhimay arrintu waxaa waaye waxay yimid tabasho tabashana markiisa markii timaado qofkii waxaa waaye bareerkiisu meel dhiganaya anigu maadaama ay arrintani dhacday wixii meesha ka jiray dibaan uga laabtay ayuu qofka leeyahay maogtahay taas waa waxa dhacday laakiin faa'iido iyo khasaaro labada waxay u keentay taas hadda ma ka hadlayno marka waxa meesha ka soo baxay waxay aheeday Hirshabeelle wixii aan ka filaynay iyo heshiiskii aan isku ogeynay ama ha qornaada miyuusan qornaanin waa la baal maray sidaas daraaddeed haddii aan nahay dadka gobolkaas ka soo jeedo waan ka tagnay taas waa waxa meesha ka soo baxay xaggee ka aadayaan dalku waa federaal maamul goboleed hadda gooni u taagan ma jiro 5 maamul goboleed ee dhisan waa maamul oo gobollo isku tagay haddii Hirshabeelle beledweyne ay tiraahdo Hiiraan uu yiraahdo waan ka go'ay Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle wax la yiraahdo xaguu aadayaa dee waa inaan fahnaa horta meeshan Hiiraan intii la raro ma la geynaayo Puntland ama South West ma la geynaayo laakiin ujeedadu waa maxay ujeedadu waxaa weeyaan ujeedadu waxaa weeyaan tabashadeena ha la arko waxay rabaan indhaha dadka inay soo jiitaan ma garatay laakiin markuu ugu horeyso ma aha annaga wixiiaan raranayna oo kanaan ka baxayno hadda ama galmudug xagga kale naga ladisaan galayna ama South West ayadaba xuduud meel ay ka wadaagaan galayna ma aha laakiin waxaa weeyaan war waxaani kuma qanacsan halay arko ya marka qofka siduu saas u yiraahdana waa inuu keenaa wax ma arkaysa oo dadkii soo jeedin kara ma ogtahay oo qofka u dhihi karo ow haddii saas ay jirto maybe waa in laysla soo fiirista oo lawada hadlaa wasiir muddo intaan ka badan Hiiraan tabashadeeda yay tahay inay dhegaysato muddo 8 bilood ka badan iyo ilaa hadda tabashadan socotaa odayaashii waxgaradkii siyaasiyiintii labada gobol inta fadhiisteen isku yimaadeen ma ka wada hadleen dowladdii dhexe oo dalka maamulayday ma soo faragelisay tabashadii Hiiraan ma dhegaysatahaye aniga waxay la tahay si aadaha loo gaabiyey
waa la dayacay tixgelintii laheeday lama siinin ama ha ahaato dowlad dhexe oo federaal markaan kasoo bilaabo waxa ma arkaysa arrinta murjiyey oo waxaan bilaabay buu ayada ama ha ahaato dowlad goboleed dadka hogaamiyaasha ka ah oo iyaguna markii waxaan i yimaadeen ayagoo ma arkaysaa si wanaagsan ula socdo dynamica meesha ka jira awood qaybsiga oo sababtoo ah waxay noqdeen dadkii axsaanka loo sameynayo kuraasa lagu fariisinayo because of ma arkaysaa awooddaasay heleen way dhihi waayeen war waxaan ka daaya waxaana dhibaata inoo keeni doontaahe bal haddii kale aan u kaadino oo aan at least wadahadal gelino taasna way awoodi waayeen wax kastaba ha inba tirto ama kursigan markaas la siinayay oo loo boodayo ha noqoto ama ma arkaysaa tabardarri kale oo markaas waxaan inaysan khatarteeda aysan u muuqanno aysan arki karinba ha ahaato taasina ma arkaysaa dowlad goboleedka siyaasiyiinta oo dadka gobolka kasoo jeedo dadka ugu horeeyo rabo waxaan inay horta bilaabaan waxay ahaaday xildhibaanada dadka meesha ku jiro ayaga lafsadooda waan ognahay sida ma arkaysaa ay ku yimaadeen dad ma arkaysaa xor ahoo aragtidooda dhiiban karo ma ahayn dad waxay u badnaayeen meesha lagu soo qorqoray marka dadki kaleento oo ma arkaysaa ka baxsanaayo siyaasiyiinta ahaana dee ayagu waxaa waaye waxay u leeyihiin keliya inay qayliyaan laakiin dad ma aha qalinkan haysto oo mandate haysto oo xil haayo oo ma arkaysaa title isle ma ahayn waxa keliya awoodaan waa inay wixii ay tilmaamaan ay khalad tahay in ma arkaysaa ismeen marka saddexda leebal oo kala duwan waa laga gaabiyey marka taasaa keentay marka shacabkii in ayaga ma arkaysaa ay shucuurtoodii soo bandhigaan taasaa keentay in ma arkaysaa dadka qaar ay gadoodaan oo ay dabka qaataanba waa mahadsan tahay wasiir waxaan rabaa qaybi dhex barnaamijkan soo gaaray oo arrinta gobolka hiiraan aan markaa kaga hadlayno hiiraan marka la yidhaahdo siyaasiyiin la yaqaano adigaba qayb aad ka tahay baa kasoo jeeda dowladda dhexe hadda waxaa ku jira wasiirka hadda ku sugan ee wasiirka arrimaha ee wasiirka wasiir mukhtaara ku jira madaxweynihii hore cali cusablaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii hirshabeelle hadda jooga dhammaantood waxay ku sugan yihiin gobolka hiiraan beledweyne joogaan haddii dadkii elaydka ahaa ee hiiraan ay leeyihiin innaga muddo dheeraan xamar fadhinay qanaacaan wadnaa hiiraanna hadda ay joogaan dadka ka xageeya ee shacabka mateli lahaa ee xaqa hadda aada sheegaysa hiiraan uu ka maqaya ee usoo dhicin lahaa waa kee wasiir maya sax waaye horta dadka meesha tegay dad hiiraan kasoo jeeda waaye dad siyaasiyiin ah waaye dad ma arkaysaa arrinta geli lahaay oo ma arkaysaa u qalmo oo xaqna u leh waaye laakiin waxaan isweydiinaynaa horta aan fiirinaynaa laba arrimood saan kuu sheegay arrimaha hirshabeelle waxay mar walba kusoo aadaan wakti critical oo ma arkaysaa xun oo doorasho lagu jiro doorashada marka lagu jirana dadka siyaasiyiinta waa ogtahay waa miyir beelaan ma arkaysaa qofkii kursigiisi unbaa u cad wax kasta oo kursigaas uu ku keeni karana wuu samaynayaa marka qaarkood wuxuu ma arkaysaa riixayaa oo aad uu ma arkaysaa u buunbuuninaya ajendo laga yaabee dadkii iyo deegaankii uu matalaayay dhibaato u keenayo because of ma arkaysaa kursigaas uu ujeedaa marka maybe inaysan xumaanka ahayn maba arko waxaas kursigaasaa u cad marka horta taas waa mid marka siyaasiyiinta hadda meesha yimid inkastoo dad wanaagsan ay ku jireen oo meesha aaday laakiin haddana ma arkaysaa dad miirka uu ka tegay oo kursiga uu madax dardaray ayaa ma arkaysaa u badnaayeen sababtana waa kuu sheegaa iyo dad kaleo ma arkaysaa aan ku leeyahay waa ayagana waxay meel ka fiiriyaan haddii aysan kursiga u cadayn dad iska transaction ah transactionka waxaa layidhahda dad meel walba ka raadiyo fursad ka raadiyo iyo mashaariic oo gadaayo dalka iyo deegaanka ay ka yimaadeen iyo dadkoodaba dabka saaray oo gadaayo dad saasna way ku jiraan runta markaan kuu sheego oo si ma arkaysaa meelo waaweyn ka hadlayo oo sheegay in ma arkaysaa ay ku feelgaroobeen inay wax qabtaan oo
si public ah u cadeeyay anaga 4 sano hadaan xildhibaano ahayni waa ku guuldareysanay waxba ma qabannin oo maanta hadana ma arkaysa raadinaya fursado ay waxyaabo yar ku qaataan marka sababta aan marka aan ka dhaxgelay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada Hiiraan dowladda xukuumadda labadaas ay u qaybsamaan dad kursi ugu cad yahay dad transaction oo mar walba raadinaya meel walba labadaas aad u qaybsan miyana nahay maya waxaan ka hadlaynaa hadda dadka jooga Hiiraan dadka baxay gobolka kasoo jeeda oo arintan waxaan mooday su'aashaad inuu ku xirdeey dadka arintan u istaagay oo baxay oo xamar ka tagay oo Hiiraan tagay oo arinta galay dadka dad fiican way ku jiraan aan ku yiri taasna ka tagin dad wanaagsan way ku jiraan laakiin kursiga dadu dardarayn way ku jiraan yaa ka xagee dadkaas loo raadinayaa marka su'aashaydu waxay tahay dadka xamar ka tagay jooga hadda beledweyne ee wasiirada leh xildhibaanada leh gudoomiyaasha leh madaxdii hore leh oo Hiiraan matala dad ka xag jira oo shacabka Hiiraan ay taladooda iyo masiirkooda u dhiibanayaan ma jiraan waa simple way matali karaan laakiin dad badan oo waxa jiro meesha ka yimid oo ama ka awood badan ayaga markay noqoto awoodda ma arkaysa macrifada iyo sida wax loo arko iyo sida ma arkaysa approach-kii qaadan lahaayeen iyo qaabka wax loo taxliiliyo iyo sida ma arkaysa haddii mushkilad iyo khilaafaad iyo maadaan loo xalli lahaa dad ma arkaysa aad heerkooda uga sarreeyo kuwa meesha tagay oo reer Hiiraan ahaa aad buuxo marka laakiin maba la miidayaba waa dad ma arkaysa matali karo laakiin sababtoo ah inkastoo dad wanaagsan ay ku jiraan sifooyinka aan kuu sheegay dad lehna way ku jiraan markay meesha tageen arrinta waxaa murjiyay waxaa weeyaan dadka marka ay ergan yihiin meel tagaan ay rabaan dadka inay ma arkaysa message ay gaarsiiyaan ama sababtay u socdaan iyo mashruuca ay wataan dadka markay rabaan inay gaarsiiyaan ayna ogyihiin meesha inay tabasho ka jirto waxaa la rabaa horta kow in dadkaasi ay noqdaan very clear oo mishinka ay wadaan iyo hawsha ay wadaan iyo roolkooda inay cadeeyaan haddii taas aysan dhicin dadku waxay u arkayaan waa shakiya imaanaya yay ka socdaan xaggee ka yimaadeen yaa soo diray marka taas ma dhicin oo roolkoodii maysan cadeyn waxaa kaloo ma arkaysaa looga baahan yahay markay roolkooda cadeeyaan inay xuduud ay lahaadaan oo wixii ay yiraahdeen keliya ay yiraahdaan annaga intaas ayaan ku koobannahay oo dadkoo idilna ay transparency u yihiin oo si hufan wax ugu sheegaan taas waa mid taas ma dhicin talabaad waxaa waaye in dadka ayagoo og waxaan in ma arkaysaa xataa haddii ay waxa ay ku gadoodeen ay khalad tahay maadaama ayaga yihiin dad meesha yimid oo xal raadinayo oo roolkaas wato waxaa loo baahan yahay haddana dadkii inay intay dhageystaan oo ay la fariistaan oo tabashadooda ay maqlaan ay u garaabi karaan oo empathy ay siiyaan taasna ma dhicin bilcags dhacday waa ma arkaysaa handadaadii keeneen iyo dadkii marka waxay u arkeen dad ma arkaysaa dadkan u socda ta kaloo saddexaad haddii oo arintani ay u yimaadeen inay xal ay ka gaaraan oo markay roolkooda cadeeyaan oo dadkay u garaabaan waa inay qiyaasi karaan waxa ka soo baxaayo ay ka filanayo expectation-kooda dadkani inay noqon karaan wax ma arkaysaa markaas miiska la soo saari karo laga wada hadlayo sida ay rabaan keliya inaysan ahayn dadka wax kale aad umaadsanta wasiir waxaan rabaa Cali Guudlaw madaxweynaha ujeedada ugu weyneyd ee xaal ay ka dhacday beledweyne waxay ahayd gadood laga gadooday Cali Guudlaw inuu tago beledweyne maanta la filayo sida wararka aan ku helaynay waa u baaqsaday maadaama gadoodkaas u dhaca xarumihii dowladda iyo tii beledweyneba lala wareegay haddii madaxweynaha loo ogolaado in beledweyne u tago dhageysto reer Hiiraan maxaa ku jaban horto beledweyne ma aha maka ma aha Cali Guudlaw hadduu beledweyne tagana meel ajir uu kasoo helayo ma aha hadduusan tagina dambi ma ka raacayo maogtahay muhiimadda laakiin waxa waaye beledweyne wuxuu u tagaayo waa maxay sababta sababta waxa waaye in dadkii ay qancaan uu xal helo taas waa inaan ka fikirnaa marka laakiin haddii ay tahay ilaa inaan meesha tago ay shardi tahay waxaa ma arkaysaa meesha kalena imaanaya ma imaanaysa wasiir dadka tabashada qaba xaggee joogaan shacabka reer beledweyne waa Hiiraan soo ma haddii beledweyne inta tago Cali Guudlaw ee gogol loo fidiyo ee uu yiraahdo hadla aan idin dhageystay waxaa la rabo
وحوي موقدان وأنا لسكو أفكرتها حددتك بلد وين إيران الجوان حمر معها بيش هذا لسكو هيستو صح حد نوح الله ده هي مكان معها وصح مكان مع بلد وين إيران لكن هل كتوشد أي كجر ذات كقيلنا وحيد جوان بلد وين إيران أنت هرستها جيدا مين أنا هاي مت عقبات سيورين لا أفكوس ومد واحد فوشي جاي وحاول لا بقر بكي إني لي هنا إسكور إيماني صار أدو ما ليس أما لو بدو إسكوس وتاعن وما حلو بدو إسكوس وتاعن مدنا وحاولين على قول له وحولي أنا ما دحوينه دولة جوجلات كان هاي هيران ماشى سكتر سنت هاي عد يدير كتمل وماشى وين أنت جا حقه له ورا لكن حقه كلام حيال حاجة كلو حياة لورا نجا وحاطها هي مجرني إنه ما نكو آمن سنين هيرشة بقى لنا مرة بنه ما ننو إما كتب مركا لبعض أسامي ماشي فعلا وقتها هي هدي مركا لبعض محاكاة أنا مركا وكونفليكت سو ماها ولبا جر إسكسو هرجة أما لو بدي إسكسو هرجة مركا هدي الله ربي إلا صحه وإن ما أركى إسا سترتيب أرنتي لوجلو ده كي ما أركى إسا أرنتي لودري أو ماشي جلينا de san ku sheegay ma arkaysa waxa inuu qowayeen dad ma arkaysa message ay wadaan si wanaagsan dadku u wadaan intee maalin ay joogeen baladweyna masuuliyintaas hadda usbuuc ka badan ay joogaan marka amba awood ay waxaan ku hagaajiyaan ay ku xal ku keenan oo tanaasul wanaagsan ay ku keenan ay waayeen way amba ma arkaysa ayaga lafsadooda san ku sheegay dana gaar ah lahayo aan arintan aysan ka ahayn ba ما أركيسا حل وارا لهلا لكن حل أيجا أوقع فائدة بيخرجنا يعني كذي وهاك سك الساعة هاتو مركز تاسم ده مركز لما جرى ديسك سوهر جد وحلو به هي إن أركيسا تنازل قيمة تنازل كان سواء إن أركيسا وضع شقين لو وضع عقيمة وإلا الضحكة وحاسو إذا ما تمر ده مركز فرصس ومحلنا يو كونفليكت أنا ماش كجرو تاسم مركز ماش على سات كأو بدل وزير وحكة تاجيه دور الشدي فدرال كابلا بتي ما من قبل يدي بطلان وابي صور لما يسترتي وحاك الله صور لما يستر كونفور قلبات لابدان مامول كالبار بي صور مقعابين ولي باك مامول قولاتك قلمدو لح كرسيها كسوا بحضة لابا كرسي كليا كل من هير شابي اللي عليساتك وقبضان دورشادان أقل كسيدة سارة سيدة كل عليه ورار هوسة الشابي اللي مانت عن هلا وحي الشيغان عالي قود لابا ما دام عليس كالاقة سارة بلدويني إنو كل نقاقه إن أقل كسارة حبنيه هير شابي اللي كلها هين دولة دحي وصو مشرحين تي وصو صاريو ما حا عقبضو أرنتك إيمان دون وح عقبضو كجر مجران حال قول له أساقا ما أركيس لقيا ذا إما أركيس عقوبات قال إيه هايستان ما هاني أقل كسري وحاو يان دي مدحوينها دول القبلات كوراسان ضدكو يكلمي هين وماش ويتالا مدحوينها نواقف كسو قرعي انت قفوضو وترتميسو كرسيقا كرسيقا عدي ما أركيسا كفر إسي ماشي إذا نهين مكفر إسي نيسو وضد كوي أكل أسي سنيهين سو ما أدانا 4.5 وحكو قيب سطي واضح قبيل كي كرسيقة أقل كسري وحكو لي خوص وكما قيها واد أكتها مركا إنت كراس أو أقل كسري كتا الله قبائل كوي كو أسي سنيهين وي ماشي وي يعلان عاد مدلا وحل قرر باكلية إنو قرر ضد كي ما أركيسا كرسيقة قبائل كي إسكالها ضد كوي إنتو قرر oo ma arkaysa barwaanka hirshabeelan ay soo saaraan taasina ma ku xirno wax meesha ka soo marka hiiraan way ku qanacsan tahay Cali Guudlaawe inuu soo saaro aqal khasan markaysa ama ku qanacsanaato ama ay ku qanacsanaanin madaxweynaha markaysa hadda meesha yaalo oo federaalka laga aqoonsan yahay officialka ah waa asaga marka waa khasab inuu soo saaro waa wax mamnuuca ma jirto meeshani fiiri ما كو أكون سنة ما نو إما كرتي وحاسو إلو أنكو شاقي طبعاً بلو هذا ماشي تاقن تاقن وار أرك إلا فريسو إلا هضل تبشير إلا مقل وانتاس وحا ماشي يالو سو أرك ميسي انت اسماء لقر لا إيها مرك والسكود داي مدة هيران باش الدكتاق مقدش المدة يفرني داي لحظة دم إزقران واين دو حال لي هاي فيري وحي هوري طبعاً بلو إن أرنت إيقاد تواب أركي نابا لكن هذا سو ماشي لما تاقنو حدي ما أركيس ولا هذا الوناكسن آن هوري لو سمعيني هذا وإن ولا هذا كلا بلعبا حدي ما أركيس فرصة دو أي أول ما أركيس على ضيعي وأنسي فعلو فائدي سنين تاني هذا وفرصة لقى فائدي سكرو حدي وقت بدل الصوت ضيعي وقت كلو آن ضيعنا ما هاي سمي هذا هلا جلو مركا وحي هوري الصوت عيوان أجلنا توم بلوت ما أركيس أما
tixgelinta ilaahayd lama siinin ama ciddii la rabay waxaan initiative ka inay qaatay iyo hoggaaminti saxda ahayd oo rabay inay la timaado iyo initiative ki ayaaba ma arkaysa ay ka maldahanto aanan u jeedin waxay doonta ahata laakiin hadda ma arkaysa hadda sidaan ku sheegay war hadal waa la furi karaa haddii awl ma arkaysa war hadal aan la sameeynin fursad ma arkaysa haddii awl la day hadda fursad way jirtaa haddii waqti badan uu soo dayay waqti badan hadda maba loo baahan in la dayay in aan la dayin marka taasaa laga rabaa hadda dadka ma arkaysa madaxda ah inay ay qaataan hoggaanka ay engage gareeyaan dadka saxda ah oo ma arkaysa waxaan wax ka keeni karo oo sida ma arkaysa ay arrinta lagu galo waa mahadsan tahay qaybihii dambe waa kusoo gabagabaynayaa wasiir jabhadda amaba kacdoonkii xalay beledweyne ka dhacay ee la yidhaahdo badbaadada hiiraan awooddii xalay ay kaga soo baxeen xeradii ay ku jireen ee xarumihii dowladda ay ku qasbanaayeen ay ku qabsadeen may ku saxnaayeen taa weji ka duwan ay ku wajihi kareen ma jirtaa ma ka hadlayna hadda sax iyo khalad maybe dadka markay meesha tageen dad badanaa soo dhaweeyey oo shacabka badweyne aad usoo oo u marxabeeyey marka haddaad ku fiiriso lenska dadkii beledweyne ka banaanbaxay iyo dadkii ma arkaysa hiiraan ka yimid ama dibadda jiray ama dalka meelo kale duwan ka jiro oo marxabeeyey way la saxan tahay maybe waxaa kaloo jira dad kaloo ma arkaysaa ka caroodo isdhahaya wartan ma ahayn in saas lagu xaliyo marka hadda sax iyo khalad ma ka hadlayna laakiin tani waa reality waa fact meesha yaallo dadkii waxay yimaadeen xarumihii maamulka way qabsadeen marka waxaa weeye annaga inaan isweydiino waay waa la soo qaylinaayey waa lay maqli waayey ilmaha yar markuu ma arkaysaa uu rabo in attentionka waalidkiisa uu tuso uu qayliyo uu ma arkaysaa waalidka uu maqli waaye marka dambe waa galaangalanaya waa kasii daraya hadii taas marka waxaa weyaan waxaan waa negotiation forcekii ama halay arko oo ma arkaysaa waxaa layga dhigay kiiskaygao dhan wax aan macno lahaynna laga dhigay marka waan ku tusaayaa anna inaan wax samayn karo waa taas un wax marka ciidanka hadda badbaadada beledweyne maadaama la maqli waayey galangalashadii caruurta kale ay ku jiraan xarumihii dowladdu waa inay qabsadaan waa in awood loo isticmaalo waa in la yidhaahdo cali guulaa uma soo dayi karo waa in xalay guddoomiyihii booliska talihii booliska ee hiiraan baa isku dayay inuu galo madaxtooyada laga hor istaagay oo israsaaseen beesha ka dhacday intaasoo dhan waa galaangalkii iyo weliba awooddii ay sheeganayeen ciidamadii badbaadada hiiraan waana wax hadda awooddeedu intee la eg tahay ee sameyn lahayn oo inay ku saxan yihiin aragtidaas sidaasaan u fahmay wasiir inay ku saxan yihiin in kale hadda waxaan kuu sheegay markaa haddaad igu soo celisaan waxaan kugu soo celinaa jawaabtaan ku siiyay ma arkaysaa sax iyo khalad kama hadlayna hadalaakiin bani aadanka neijerkoodaan kuu sheega neijerkooda waa waxaas la naqaano sababtii keentay badbaadada beledhiiraan inay gadood ka xalay sameeyaan oo xarumihii dowladda ay ku qabsadaan waa sabab lasla yaqaano waxaan ka hadleen dhammaanta hadda waxaan ka doodeen waxay tahay wax lasla yaqaano waxay ka doodeen waxay tahay cali guudla madaxweyne uma aqoonsanin iyo madaxweynihiina waaye ee beledweyne aan kasoo dejinaynaa wax laysku haysto waa intaa dwaataasmarka inay kacdoon sameeyaan oo xarumihii dowladda qabsadaan ma ku saxayn mise ku qaldan yihiin su-aasha taagan inaan ka jawaan midaas ah de waxaan kuu sheegaayo sax iyo khalad waxay tahay siyaabo kala duwana loo kala arki karaa adiga wasiir cabdiraxmaan oo hiiraan kasoo jeeda oo siyaasi gobolladaas aada loogu yaqaano xogtaadana ay aada ugu foororto maalmahan dambe iyo bilooyinkan dambe ee cali guulaab sida loo magacaabo hiiraan maxay kula tahay taadaan raba caawa adaa ila jooga aniga judgmental inaan noqdo ma rabo fiiri markaad leedahay waayo markaan rabno inaan si cilmiyaysan aan u doodno oo statement aad sheegaysid waa in ma arkaysaa waxyaaba badan aad ka fikeraysid marka haddii laakiin ficil dhacay markaas oo cidda samaynaysa ay si kale ula jeedo adna aad si kale u jaajgarayso khaladaa samaynaysaa marka waxaan kuu sheegayaa aniga ma arkaysaa dadkani ama bini aadanka nigerkiisa waxaa waaye negotiation forceka unbaa ma arkaysaa uu meel ka bilaabaa mar walba marka wuxuu leeyahay war aan wada negotiate garayno sida tanaasulka uu ku imaanayo marka forcekii iyo powerkii negotiationka unbaa hadda kor u kacay saasaan leeyahay waayo muddo dheer ayaa ma arkaysaa waxaa soo socotay ma noo imaan kartid haddaad noo timaado waa kula dagaalaynaa madaxweyne ku-xigeenkii meesha jooga uu isku dayay boqol jeer uu ma arkaysaa suuragal ahaan waysay dad kale intaa ma arkaysaa laga yaaba inay tagaan ay socon waysay marka
tiimkii ugu dambeeyay marka meesha tagay oo saan ku sheegay saddexdi rugni oo laga rabay dad markaysa messengers inay sameeyaan oo ay ku fail garoobeen oo dadkii markaas gobolkii u arkeen dad markaysa khayaano iyo dilindaabyo wado oo kiiskii sagaalka bilood ay soo wadeen markaysa rabaan in markaysa ay defeat gareeyaan ayaa markaysa arintii kor u soo qaaday markaa idinkana waxaad marka jawaabta ka soo bixaysa meeshaas waxay tahay idinkana khaa'iniina tihiin oo markaysa ma idinka aqbaleen waxaanad wadaan annagana meeshii haddaad nagu ogeedeen halkaasaan ba sii istaagnay hadda marka taas waa wax meesha yaal waa mahadsan tahay gabagabadii xalka hirshabeelle muxuu ku jiraa wasiir de xalka waxay la tahay aniga in horta la istixgeliyo oo la isdhegaysto oo tabashada dadkan la eego in markaysa wadahadal la bilaabo in la tashado in markaysa xikmad iyo falsami la isticmaalo xikmad iyo falsami waxaa la yiraahdaa in wax waliba meesha ku haboon yihiin la dhigo in meeshan dadka laysleeyahay lagu tuhmaayo caqliga iyo awoodda iyo capacity-ga iyo maxaan kuu sheegaa ay wax ka keeni karaan markaysa arrinta ay garwadaan ka noqdaan marka inaan loo arkin waxyaabahaanoo idin wax markaysa end of the world inay tahay maya aniga waxay la tahay waxaani waxaa weeyaan waa wax markaysa haddii dadkani aad fahmi weysay ama haddaad tixgeli weysay waan sii kaxaynayaa ilaa iyo marka dambe marka waxaa laga rabaa dadka hogaanka ah oo leadershipka ah ayaa la rabaa in waxaan ay fahmaan haddii marka ay awood ay ku fahmaanna ay la-yihiin ana waxay la tahay ma uqalmaan markaysa hogaankahaddii markaysa aysan rabinna inay waxaan xaliyaanna waxay la tahay wax khalad weynay sameynayaanoo teritorigii ay xakumeen iyo dadkoodii inay markaysa dayacayaan ayaa meesha kasoo baxaysa iyadana hogaankii si saxan ma u sameyn wasiir cabdiraxmaan daahir cusmaan wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayuu ahaa oo ila falanqaynaya arrimaha gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne iyo weliba socdaalkii maanta la rajaynayay in cali guudla uu ku tago magaalada beledweyne ee baaqday iyo weliba kacdoonka ka socda magaalada beledweyne ee badbaadada gobolka hiiraan ciidanka la magac baxay ay la wareegeen xarumihii maamulka gobolka hiiraan ee magaalada beledweyne magaalada beledweyne ayaa wararka inaga soo gaaray maanta waxa ay sheegayaan inay ahayd xaaladeeda mid degan balse waxaa jiray mudaaharaadyo ay digaya dadka shacabka ah ma jirin wax goobihii waxbarashada oo maanta albaabada loo furay weliba ganacsigii ayaa hakad ku jiray dadka dibadbaxaya ayaa waxa ay ahaayeen kuwo taageero u muujinayay ciidanka qabsaday xarumaha dowladda xarumaha maamulka ee gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne kuwa oo diidan gabi ahaanba cali guudlaawe inuu ka dego magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan barnaamijkii diiradda ayaan rabaa inaan halkaa ku ekeeyo waxaan idinka raali gelinayaa dadka barnaamijka soo wacaya iyo weliba kuwa aragtida soo dhiibanaya in waqtigii barnaamijka aan daqiiqada ku darsanay wasiir cabdiraxmaan ayaan u mahad celinayaa aniga cali cumar baan ahay cusmaan xabiib cusmaan dhammaanta iyadoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu